maareeyaha hay'adda duulista iyo hawada Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan oo ay weheliyaa 15 shaqaale oo ka tirsan hay'addaasi ayaa galabta u duulay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, iyadoo halkaas ay ku soo qaadan doonaan shaqaalahaasi tababar la xiriira dhinaca hagista. Sidoo kale maareeyuhu wuxuu halkaas kaga qayb geli doonaa qalajiminta 20 shaqaale oo hore tababar halkaasi ugu dhammaystay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda hagista hawada ee hay'adda duurista Maxamed Xuseen, waxaana uu faahfaahiyey qaybaha shaqaalaha ee tababarkan u bixi doona. Waaxdana waa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Saddexda qaybood ay ka kooban tahay waxa weeye qayb waa IS-ta iyo qaybta kale oo iyaduna medka ah iyo qaybta ATC-ga oo ay kala yihiin lix xubnood oo iyagu ah qaybta IS-ta. Oo marka la soo gaabiyo marka la dhammaystiro la odhanayo ATC-ga waa aeronautical information management iyo qaybta ATC-ga oo ah air traffic control iyo qaybta midka ah oo meteorology service ah. Saddexdaa qaybood baa maanta u baxaya. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha tababarka ka faa'iideysanaya. Marka waxaan rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa. Insha Allah in training-kaas si fiican noogu dhamaado. Waxaan nahay aasaaskii aviation industry-ga, waxaan nahay hormuudkii beri toole. Marka waxaa laga rabaa seeska ugu hawl badan marka dee wax la yigleelayo seeskii baynu nahay. Waxaa la doonayaa marka inaynu tusaale fiican noqono hormuudkii berina aad u diyaar galowdaan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista hawada Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan, waxaana uu shaqaalaha kula dardaarmay in muddada ay tababarkaasi ku maqan yihiin ay si habboon uga soo faa'iideystaan aqoonta la xidhiidha tababarkaasi. Maanta sidaa la sheegay, halkan 15 shaqaale ah ayaa tababar Itoobiya ugu baxaya. Waa dafcaddii labaad iyagoo 20 horanay naga horeeya oo berri qalin jibin doona. Sidii maalintii hore aan sheegay, waxaan ku jirnaa diyaar garowgii inaynu sameyno ama soo saarno shaqaale awood u leh inay hawadeenna runtii ay maamulaan oo ay shaqadii qaranku uga baahnaa ka qabtaan. Intaynaan qalab dirin wax kale hawl kale qaban, marka hore waxaynu u baahannahay inaynu helno shaqaale xirfad leh oo certified ah. Annagu arrintaa ka duuleyna tababarka waxaanu siinay ahmiyadda koowaad. 7 ka mid ah shaqaalaha ee hay'adda duulista ee madaarada gaar ahaan madaarka Berbera ayaa u baxay Fujairah Aviation Academy. 20-kii kalena waxay u baxeen Addis Ababa oo kuwa berri qalin jabinaya. Maantana 15 shaqaale ah baanu halkan aanba baxaya oo aniga iyo agaasimiyaasha qaar ka midna aanu la safraynaa si aan uga qayb galno xaflada berri toola dhici doonta. Insha Allahu ka hor dhici maayo, laakiin dhammaanteed marka laga tago bilicda iyo mashaariicda madaarka ka socota, tababarkani wuxuu qayb ka yahay inaan u diyaar garowno inaan hawadeen la soo wareegno qalab ahaan iyo dad ahaanba. Iyo barnaamijka xisbiga kulmiye ee 5-tii sane madaxweynaha la doortay, taasoo madaxweynuhu mar walba uu nagu gacan siiyo, sida xalay baan sheegay, oo hay'adaha kale runtii aad iyo aad uu noogu soo dhaweeyo. Guulahaasna waxaan leeyahay dee waa waajibaadkii qarankani naga sugayay ee ummaddeenna cashuur bixiyaashii naga sugaysay.